shirkan jiraa oo maanta qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Siyaad Cali Anjeex shirkan jiraa ayaa ku saabsanaa cid la cidii amniga lid ku ah inuu sharci la marsiin doora ayuu yiri taliyaha saldhiga booliska degmada Jowhar shacabku ku dhaqan magaalada Jowhar ayuu baaq u diray taliyaha saldhiga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex inay kala shaqeeyaan amniga ayna la sugaan wax alaala wixii amni darada lid ku ah maanta shirkan jiraa ku saabsan yahay waxyaabaha la dhacaya maalmahan oo sida yacni maragtay shaheeyay midiyaha iyo tuugada iyo waxyaabaha qashinka ah yacni magaalada ku soo batay waxaan leenahay cid la cid lagu qabto waxay iyadoo wax dhibaato sameynayso tilaabo ay ka qaaday ciidanka booliska waxaa kaloo intaas dheer dad baa waxay sameynayaan banaanbaxyo banaanbaxyo aan yacni sharci ahayn lama ogolo burabagaanda lama ogolo ummadda yaa la barakicin yaa la burabagaandayn meel habla qof lagu dilo qof habla meel saa lagu yeel war qofku waa qof kasta waa dhimanaysa nooc kastay tahay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam waa dhintay cid kasto nool naf la gelsha waa dhimanaysa annagaa dhimanayno cid kastaa dhimanaysa mas-uulaa dhimaayo qof shaqaalaha dhimaysa culug sanaal yaraha dhimaayo cid kasta waa dhimanaysa wakhtigaana loo dhinta waxaan leenahay ummadda barakicinaysa ee waa la dhintay waa la yeelay ba ayayle ha joojiyaano mana ogolin burabagan wakhtigeedaa galay ummadda nabadjidkan aada dhibaataas geystay annaguna waxaan leenahay yaa loo horseedin oo loo horkicin dadka dhibka wado yaa loo nugleynin ummadda ummadda yaa loo nugleynin yacni ha laga fikiro dhibka yacni maaragtay aho haddii aan cararna aan yeelno waa saas dhibaato masax maha dhibku waa dhaca dhibku hadduu dhaca waxaan rabaa in la dulqabto waxaan rabaa inaan lagu hortigin waxaan rabaa in yacni maaragtay sidii loogu hortigi lahay oo ummadda yacni maaragtay aho wax dhibaateynaysa loogu hortigi lahay shacabku inuu ka fikiraan rabaa laakiin inuu ku fikiro barakaciya beledka hala burbagaamo yacni hay-adaha amniga waxba qaban maayo hay-adaha amniga layla wanaar waa taagan yahay waxbay qabanayaan haddii aad la shaqaysaan shacabkow oo dhinaca xun ood u shaqaysaan joojisaan ee dhinaca wanaagga aad u shaqaysaan waa idinla shaqaynaynaa waa u taagannahay beer ma falana annaga dukaanooma furo xoola ma ilaashanno shacabkaasaana loo soo idmaday waana la shaqaynayna hadoo la yidhaaho laakiin lama rabo in yacni maaragtay aho annagoo hawsha u taagan in dadka la neejibiyo shacabka in la neejibi maaha mana aqbalayn cid allaale cid lagu arko idan wax barbagaamaysa ama ma dhibaataysane sharcigaa la tigsan doona hadoo la yidhaha insha allah Liban Abdulle Mohamed, Liban Lucky Van Star TV, Jowhar.